kulanti haboon oo wanaagsan akhyaarta kala duwan ee sida tooska noo la xiriiraysay meel kasta aad joogtiin oo hameekan caawa aad nagala xiriirisay waxaad ku soo dhawaatiin warwixii naga soo gaadhay hameekan caawa dalka iyo dunida qodobada ugu waaweyn warka caawa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ayaa war saxaafadeed kaga hadlay furitaanka ololaha doorashooyinka deegaanka iyo gobollada ee ka qabsoomi doona dalka wararka caalamkana duulaanka ruushku ku ekeeyey dalka ukrain ayaa maalintii labaad maraya qodobada aan soo hormarinay iyo qodobo kale ayaad ku daawanaysiin warkan caweysnimo akhyaarta kala duwan ee sida tooska noola xidhiidhaysay meel kastoo aad joogtiin oo hameekan caawa aad nagala xidhiidhaysiin waxaad ku soo dhawaatiin warkii oo dhan warkii dalka bismi illaahi raxmaani raxiim wasiirka arrimaha gudaha mudane saciid nuur xasan ayaa si saxaafadeed kaga hadlay furitaanka ololaha doorashooyinka deegaanka iyo gobollada ee dalka gudihiisa hanaanka howlaha u diyaargalooga buu yidhi iyo qabanqaabada doorashooyinka deegaanka iyo gobollada ayaa soo gaadhay buu yidhi bartamihii dhammaan musharaxiintii isku soo sharaxay buu yidhi doorashooyinka waxa ay soo buuxiyeen shuruudihii u yaallay doorashada waxaana la aqbalay musharaxnimadooda doorashooyinkan waxaa u loolamayay buu yidhi saddex fayl oo kale ah axsaabta midowda aqlabiyadda madaxtooyada e m p iyo laba fayl oo ka socda bulshada raydka oo kale ah buu yidhi faylka madaxa bannaan ee wadani casajoog iyo faylka kale madaxa bannaan ee horumarka cadaaladda dhinac kale xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa loo dhaariyey buu yidhi howlaha kormeerka iyo ilaalada doorashada ayaka oo soo doortay guddoomiyahoogii si rasmi ana u howlgalay buu yidhi doorashooyinkan ayaa saacado kadib si rasmi ah u bilaabmi doona waxaana ku beegan yahay dhaqaajinta ololaha ee maalinta berri oo bishu ay tahay lix iyo labaatanka abaaro saqbarka habeennimo ayaa si rasmi ah ololaha doorashooyinka u firmi doonaan waxaan la soo xiri doonaa buu yidhi khamiista tobanka bisha saddexaad abaara saqbarka habeennimo waxaan ka wargelin buu yidhi bulshada in ay ku codayni doonaan kaarkoodii ay ku codeeyeen doorashadii u dambeysay cidda uu ka lumay buu yidhi waxaa laga rabaa in si dhaqso ah ay u tagaan xafiiskii ay ka codayn jireen waxaa bulshada ka wargelin buu yidhi in doorashooyinkan ay mudnaan weyn leeyihiin waxa ay soo xulani doonaan buu yidhi cidda waxtar u leh waayaha xaafadooda ha noqoto buu yidhi dhinaca nadaafadda amniga iyo isku soo dhoweynta bulshada iyo maamulka dhexe waxaan bulshada reer jabuuti ka codsan buu yidhi in xilliga ololaha iyo maalinta doorashadaba ay dhowraan anshaxa doorashada iyo amniga qarankeenna ayaa ka mid ahaa hadalladii war saxaafadeedka uu ku soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalka wasiirka arrimaha gudaha mudane saciid nuur xasan ayaa maanta qaabilay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka heerka degmo iyo heerka gobol ee gobollada dalka gudihiisa oo ku beegan kow iyo tobanka bisha saddexaad guddigan ayaa amid u xil saarnaani doona ilaalinta iyo kormeerka doorashooyinkaasi laga bilaabo hameed dambe saqbarka habeennimo oo ololaha doorashooyinkaasi dalka ay ka bilaabmi doonaan ilaa iyo xilliga lagu dhawaaqi doono natiijooyinka doorashadaasi doorashooyinkan deegaanka iyo gobollada ee dalka gudihiisa waxaa si rasmi ah loogu soo doorani doonaa madaxda maamul hoosaadka waxaana u tartamaya sideed fayl saddex fayl oo ka socda saddexda degmo ee caasimada jabuuti ay ka kooban tahay shan fayl oo ka socda gobollada dalka gudihiisa oo laba ka mid ah ay ka socdaan bulshada raydka waana faylka madaxa bannaan ee lagu magacaabo wadani casajoog iyo faylka madaxa bannaan ee horumarka cadaaladda wasiirka arrimaha gudaha ayaa faylashaasi kala duwan ee ka qayb qaadanaya doorashooyinkaasi waxa uu ka dalbay inay dhowraan shuruucda dalka ee ku aadan doorashooyinka iyo anshaxa doorashada haddii aan ku sii socono qodobada kale ee warka akhyaarta kala duwan ee sida tooska noola xidhiidhaysay kadib howlihii xuska toddobaadka qaran ee loo asteeyey fanka iyo afka hooyo wasaaradda dhallinta iyo dhaqanka ayaa habeenkii xalay u dalbaadegtay xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo
munaasabadan waxaa hormuud ka ahayd wasiirada dhalinta iyo dhaqanka ee Dr. Marwo Hibo Moomin Casso waxaana ka soo qayb qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaraddaasi safiirka dawladda Japan ee ku sugan Djibouti qaar ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka ee fanaaniinta dalka ee abwaanada iyo waliba marti sharaf kale waxaana madashaasi ka tumay qaar ka mid ah hoboladda dalka munaasabadan waxaa abaalmarino lagu doosiyay gabagabadii ee dhalintii ku guuleysatay tartankii dhinaca fanka ee wasaaraddu ay soo qaban qaabisay wasiirada dhalinta iyo dhaqanka Marwo Hibo Moomin Casso oo ka hadashay kulankaasi ayaa u mahadcelisay dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay toddobaadkii qaran ee fanka iyo afka hooyo iyo munaasabadaasi lagu kulmay hadalladeedu waxaa ka mid ah kulay shaqo fiican baan soo qabanay oo ma soo dhammaatay Ilaahay baa mahadale oo horeysa madaxweynaheena iyo gubernamooga dhammaantii iyo kuwii nala qabtay nala garab garay ka mid ahaadaan odayaasha waaweyn oo in badan nala joogay saddexda oday ee tilmaamta ku leh xagga dhaqanka wixii komisiyoyo iskugu yimiday dadkii kasoo shaqeeyay oo dhan caawa xataa la uun inaan u mahad celino oo naano merci beaucoup insha allah kolley shaqo kale un baan isa saarnaan u malaynaynaa intaa labada bilood waxa la soo waday si loo soo nidaamiyo oon ku heshiino sidaan iskula shaqayn lahayn kolley waxyaaba badan waa soo taataabsano waa soo bilownay laakiin waxaan rabnaa inagoo iswada ogol inaan wada shaqayn karno insha allah marka waxaa la odhan karaa ballankeenu waa productiongaas fanaaniintuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin markasan ayagaan mudnaanta siinaynaa waayo xitaa wararka aan tabinayno iyo shaqada aan qabanayno in badan badan iyaga ka qayb gala wasaaraddii baa nahoo qaybta orientationga istraatiijiga iyo mudnaanta hore amba qaybta hore kutbuuska hore la oran karaa diyaar baa nahay inaan siino kolley waxaan oran karnaa qaar badanna waan siinay marka waxaa la rabaa in dhalinyaradaas oo rabaa inay ka shaqaaleeyaan wax badan ka qabtaan qaybta kulturelka in la garab joogsado insha allah wallaahi wax badan baa deja bilaabmay wax badan baan ballamag badan baan haynaa kulley horumar wixii maanta aan ku dhaqaajin lahayn waan haynaa inaan isla wada shaqayno oon isku wada xinaano oon isku dayno in dhaqanka meesha hore uu Djibouti kaga yaallo inaan geyno waa Djibouti waa qaarada meesha ka ifta haddii isla deganaasho fiican haddii ay nabad tahay haddii ay tahay dhaqan jacayl marka inaan kasii ifno kasii dheerayno oon adduunka la jaanqaadno waxyaaba ayna sugayana waa technologiga numeriga defiyo badan baa inoo qoran insha allah laakiin waxaan ku qanacsanahay inaan gaari karno haddii aan hayno niyadda volonte baa la yidhahdaa waa la gaari karaa haddii aan wada shaqaynana waan gaari karnaa marka waad mahadsan tihiin gadagay shukran wararka nooga imanaya gobollada dalka gudihiisa dhinaca isboortiga magaalada xarun goboleedka gobolka Tijuure ee ku yaalla waqooyiga dalkana waxaa lasoo qabanqaabiyey ciyaartii kama dambeyta u ahayd horyeelkii loo qabtay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada maamulka gobolkaasi ee Tijuure waana cadadkii koowaad ee ciyaarahaasi ayakaa loo qoondeeyey in la ciyaarsiiyo deegaanada kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolkaasi ee Tijuure haddaba ciyaarta kama dambeynta ayaa waxa ay dhex martay kooxda ka socota cadelu iyo sidoo kale daafu munaasabadda dhaqaajinta ciyaarahaasi gabagabada ee finaalka ayaa waxaa u joogay xogeyaha xogeyduuleedka qaabilsan
إسبورتيغا إيه مسؤولين فربادن أو كسعودة وزارة دا إسبورتيغا دالكا إيه حليلكا جبوتي دينا كوبادا عكتا بوشدا كوداقان حاف كوداقان مغالا دا حرون قبالاتكا قبال كاسي تجورة إيه يكو سيبو حدا أوغا سوقيب غلي عيار تاسي كمان دبين تا إيه كلو لميين ee kooxaha kala duwan ee deegaanada kala duwan ee hoos yimaada maamulka gobolkaasi waa cadadkii koobaad ee ciyaaraha noocaasi ah ee laga soo qaban qaabiyo dalka hadaba ciyaarta gabagabada ayaa waxa guushu ay ku raacday kooxdi ka socotay ee deegaanka lagu magacaabo Cadeelu oo iyadu kaga badisay kooxdi ka socotay ee tuulada Dafo 2 gool iyo 1 gabagabadii munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro kale jaajada oo lagu riyaaqay horeelkaasi ee loo qabtay dhinaca deegaanada kala duwan ee hoos yimaada maamulka gobolkaasi Tijuura gabagabadiina waxaa lagu doonsiyay abaalmarino kooxhii kala duwana ee ka soo qayb galay iyo kooxdii ku guuleysatay horeelkaasi deegaanada gobolkaasi Tijuura xogii dowladka qaabilsan ciyaaraha oo isagu aan wareysi kula yeelanay ee goobtaasi ayaa markii hore waxa uu yiri waxaan maanta joognaa magaalada xarun goboleedka gobolka Tijuura annaka u joogna ciyaarta gabagabada ee iyadu soo afmeereysa buuri cadadkii koobaad ee horyeelka loo qabtay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolkan ee Tijuura waxaan aad iyo aad u hambariyeen buuri kooxda Cadeelu oo iyadu ku guuleysatay horeelkan anigoo sidoo kale hambaliyo iyo guubaabo u soo jeedin buuri kooxda dhalinta yar ee ka socotay tuulada lagu magacaabo Dafo oo iyadu abuuri tuulo cusub oo dhawaan iyadu ee asaasmatay sidaasi daraadeed waxaan hambaliyo ku oran kooxdan dhalinta yar dhinac kale waxaan hambaliyo u soo jeedin buuri laanta sportiga ee wasaaradu ay ku leedahay magaalada xarun goboleedka gobolka Tijuura iyo dhammaan dadkii ka qayb galay habsami u qabsomida horeelkan koobaad oo isagu ah mid lagu guuleystay ayaa ka mid ahaa hadalladii uu halkaasii ka soo jeediyay haddii aan ku sii socono qodobada kale ee warka akhyaarta kala duwan ee sida tooska noola xidhiidhaysay wakaaladda qaran ee dadka baahida gaar kale oo la kaashanaysa xarunta tiknoolojiyada iyo hal abuurke lagu magacaabo CTD ayaa iyadu soo qaban qaabisay munaasabad shahaadooyin lagu gudoosinayay dhalin baahi gaar leh oo u soo dhamaaday toobar la xiriira dhinaca digitalka abnimiriga toobarkaasi ayaa waxa ka faa'iideysay dhalinyaro aad u fara badan oo dhalinta baahida gaar kale waana mid lagu kordhinayo aqoonta dhalinta baahida gaar kale ee dhinaca shirkada abuurka iyo waaxda dhaqaalaha nimiriga haddoo munaasabadda gabagabada ayaa waxaa ku kulmay mas-uuliyiin fara badan oo ka socda laamaha dowladda waxana gabagabadii munaasabadaasi shahaadooyin lagu doonsiyay dhalintii ku guuleystay ee ka faa'iideysa sidoo kale sida wanaagsan ugu guuleystay toobarkaasi loo fidinayay ku aadan dhinaca nimiriga iyo adeegsiga nimiriga horumarinta dadkaasi baahida gaar kale haddii ay tahay halka technology especially I think dadkaasi baahida gaar kale saaxiibkooga koobaad aan waligeyba waan irahdaa saaxiibkooga koobaadii waa technology-ga maanta nolol badan oo dadkaasi baahida gaar kale u fududeeyay inay nolosha ka qayb galaan waxaad fududeynaya kulleyba dadkaasi technology-ga fududeynaya marka aad baan ugu mahadnaqaynaa barnaamijkaasi ay iska kaashadeen wakaaladda qaran iyo CTTD ay iska kaashadeen ee lagu maaragtay gargaarayo dadkaasi baahida gaar kale iyagoo ku camal falaya technology-ga ay ugu maaragtay ay noloshooda qayb uga noqdaanba shaqo tagoogaba sida aan dareensanahay mar walna waxa aan ku boorinaynaa bulshada inay soo dhaweeyaan shaqo gelinta dadkaasi baahida gaar kale they are part of the society bulshada umbay ka mid yihiin ina maaragtay
نوسو دوية شقادة إيو نلوشة با انتا باوا مدينيهين مركا تكنولوجي غانا دي أنقو حانا ميسان هينا انتا كو بيتوونكا قوفي ماانتا لشيغي ماهي انكا بادن باين إن شاء الله تعالى لو أدريقو أو لو قسو دوية أغاس ميها قودة وكالة دا قران يددكا باهي دا قار كلام مدن الدعالي سعيد محمود أيا يسنكا هاللي مدرشا سيو حاو كم هاد عليي توبركا لوف ديي إردالين تاسي باهي دا قار كلي وحا هاد اللي ديسي كمدا جئات برنيوغو محمد قيا إنان ما تنقل سو غيب قشان داليارو رنتي باهي قار لي يكو وحبرتاي ديارو واح إنه شقا قلان قار كودنا شقا دا إبلابين قار كودنا شركة أبورك إبلابين waxaan leeyahay ma tirir jibuuti runtii amba shirkad gaar loo leeyahay noqoto ama han noqoto maxaa kula tablesoon billing amba han noqoto waaxyaha kale dawladda ma jirtaan leey kulli hay'ad ma ta warka uu ka maqan yahay dadka baahida gaar kale si un bay qayb uga yihiin ha loo kala bato laakiin waxaan dareemayaa aan ku faraxsanahay maanta inay niyad u hayaan albaabada ay furayeen dadka waxa maashi yaala oo hor yaala waxay tahay waa cilmigi dadka baahida gaar kale way joogan لكن علاس كان صارنا شرعي ما دول دو شرعي وين مرسي سلاسية ودبسوني كذا شرعي ما مري لكن وعلمي كده كي بهذا جارك له وزيارة هي قصة سائمة كهول في عبان نقص عطيشة لو تعالى مركب واحد ليه رنتي أنا جو كبرني يا والد عروت بهذا جارك له علمي هنا ديري قليه تات إلى هذا أمرك الله بعيش ميلتي وكل عفوان كي قوي حمها يعني قصص صحيح أرك سخطر وين بلي لكن waxaan u mahadnaqayaa haddana hooyooyinka 12 ka ciyaar dhalay la dadaaliye rutii dheer galiyay ee santarka walaalkay samatar uu agaasimaa ka yahayna runtii waxaan u mahadnaqayaa iyagu aaminay arub baahay gaar inay wax baraan aaminay haddana inay la shaqeeyaan oo hay'adii runtii ay xiriir kala lahayeen ugu caawiyay ee kulli waxaan leeyahay san horeba u sheeg markaas waxaan baahida gaar ka qof aaminka ama jiro waahida gaarka amba walaalka amba walaasha amba ajarkaaga amba dirisba kama marmiisid marka waxay la tahay runtii inaabna runtii anoo ummahadna qeyshar ma ku dhawaanyadana soo xiriirdo barnaamij ay kan oo kale oo dhalinyaro IT ga la baray runtii waxa la maanta cilmiga in baan baahineynaa laakiin dadku waa diyaar xeerkina waa diyaar dawladuna diyaar ba u tahay waxa muhiim ah gacmaan aan qabsano aad iyo aadna ugu faraxsanahay waxaan ugu mahadnaqayaa raisul meeshii cisheerada ku sii wareejinay weli inay qurux badan tahay oo idrisna weli lagu qaabilsanay aad baan ugu mahadnaqayaa runtii aad iyo aad baan maasati dhamaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hadii aan ku sii socono qodobka u dambeeya wararka dalka gobolka ubuuq ee ku yaala waqooyiga dalka golaha maamul goboleedka gobolka ubuuq ee ku yaala waqooyiga dalka waxaa maalintii shalay ka furmay aqoon korosi ee lagu dejinayo qorshaha horumarka gobolkaasi ubuuq ee 4 sano ee nagu soo foodlay guddiga isku duwaha horumarka gobolka ayaa fadhigaasi soo qabanqaabiyay waxaana ka qayb qaadanaya xubno ka socda golaha maamul goboleedka gobolkaasi ubuuq wakiilo ka socda wasaaradda qaabilsan ballaarinta maamulka waxgaradka dhalinta haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee magaaladaasi xarun goboleedka gobolkaasi ubuuq ka howlgala qorshaha ka soo baxa fadhigaasi ayaa waxaa lagu biirini doonaa qorshaha qaran ee horumarka gobolada ee tusma howleedka 2022-2025. akhyarta kala duwan ee sida tooska noo xiriiraysay qodobkaasi waxa uu dambeeyay war wixii naga soo gaaray dalka wararka caalamkana qodobka muhiimsa sidii qodobada warkaba aan ku soo sheegnay duulaanka dawladda ruushku ay ku ekeysay dalka ukraine ayaa maraya maalintii 2aad haddaba waxaa sidoo kale soo kordhaya eedeymaha kala duwan ee dalalka reer galbeedka iyo dalal kale oo caalamka oo ay gurada ka saarayaan madaxweynaha dalka ruushka madaxweynaha dalka ruushka oo isagu hadlay maalintii shalay waa berigii hore ayaa waxuu ku dhawaaqay dagaalkaasi uu ku qaadayo dalkaasi ukraine
sida wararku ay sheegayaan weerarada iyo waliba dagaalkaasi military ee dawladda Ruushku ay ku ekeysay dalkaasi Ukraine ayaa isagu wajiye badan leh sidoo kalena dhinacyo kala duwan weerarku ka socdaa sida wararku ay sheegayaan ciidamada dawladda Ruushka ee dagaalka ku jira ayaa la wareegay oo qabsaday saldhigyo ciidan oo ku yaala magaalada Kiev iyo sidoo kale deegan iyo sidoo kale goobaha dayuraduhu ay fariistaan hadaba sida warbixintu ku warameyso waxa sidoo kale sii kordhaya walaaca laga qabo in dagaalkaasi uu sii xogeysto iyadoo maalinta bari uu dagaalkaasi galaya maalintii saddexaad dhinac kale xogeyaha guud ee hay'adda qaramada midoobay ayaa isagu ugu baaqayay madaxweynaha dalka Ruushka in dagaalka uu hakiyo oo miiska wada hadalka lagu soo laamo dhinac kale dowladda dalka Ruushka ayaa iyadu sheegtay in howlgalkaasi uu yahay mid iyadu ay ku eegayso kuna ilaalinayso ammaanka dalkeeda hurguftan iyo dagaalkan colaadeed waxa uu sidoo kale yimiday kadib markii dowladda Ukraine ay iyadu ay isku dayday in gaashaan buraysiga NATO ay iyadu qayb ka noqoto hadaba sida wararku ay sheegayaan waxa aad looga cabsii qaba in dagaalka Ruushku ku wado dalkaasi Ukraine uu noqdo mid sii xoogaysta oo isagu wiiqo dalkaasi sidoo kalena ay jawaab cad ka bixiyaan dalal kale inkastoo dowladda Mareykanka oo hoggaaminaysa xulufada NATO ay meesha ka saartay habeenkii xalay toole in Mareykanku uu qaab military dagaalkaasi uga qayb qaadan doono akhyaarta kala duwan sida tooska nool xiriirisay warar ka soo kordha qodobkaasi waxa ku soo gudbinaynaa wararkayga kale akhyaarta kala duwan sida tooska nool xiriirisay qodobkaasi baa u dambeeyay warkayga caawisnimo intaan ku kulmeyno warkan war lamida waxaan ugu dhaafinaa nabadgelyo.